subscription platform. رحيم أرضي مركلة نسكو صلاة مشروع عن ما بسبب درهم علمي وإنك يسوي جيدنا يا قلم education platform نوحان كسوها اللي إني عن كود جرنا لبضع معلم با عتب كني سد أفراد كهاد لي نالها ديجان كا يو دناها كهاد لي مركا لبضي قيادة هر عن سوق هذاني من نوعه كهاد لي حبلسك ديجان كا من نوعه كهاد لي deegaan ka qaybihiisa mid ka kala wuxuu ka hadlay habdhiska deegaanka iyo ahmiyadda uu noolayahay hadda waxaan ka hadli doonaa falgalka ka dhaxeeya aadanaha iyo deegaanka hadda waxaan ka hadlayna qaabka ay isku falgalayaan qaabka ay ku macaamilayaan waxaas oo dhan ayaan ka hadli doonaa hadda aadmo koo waxaan ka hadlayna miraha casharka marka la fiiriyo dhammaadka casharka waxaa laga filayaa ardayga inuu awood u yeesho kow labadan su'aalood oo ah tirinta heerarka ugu muhiimsan falgalka ka dhexeeya aadanaha iyo deegaanka falgalka dhexeeya ugu muhiimsan ayuu ka hadlayaa hadduu aadmo waxaan ka hadlaynaa waxa ugu muhiimsan falgalka ugu muhiimsan marka la fiiriyo aadanaha iyo deegaankaba qaabka u falgalayaan iyo inaan falanqeyno astaamaha heerarka ee ka mid ah marka la fiiriyo heerka falgalka astaamaha uu leeyahay inaan iyadana caddeyno markuu casharka ku dhammaado waxaa la rabaa labadaas qodob inay ku kala caddahay oo hadhow aysan kaa gelaynin wax mugdi ah ilaa ablaab inay kaa geli karno ducaleedmo okay marka waxqabadkeena saddexaad ayaan gelaynaa waxaynu dhuganaynaa qoraalka waxaynu kala soo baxaynaa macluumaadka kadibna waxaynu ka jawaabaynaa weydiimaha nala weydiinaya hadduu aadmo aadanaha waxa uu la xiriiraa marka la fiiriyo deegaanka ilaa bilowgii noloshiisa markii kow ee nolosha bilaabanaysay isaga oo isku dayay inuu ka faa'iidaysto ilaa iyo ilaha dhaqaalaha inuu ka faa'iidaysto ee deegaanka inuu ka faa'iidaysto si uu u daboolo baahidiisa asiga baahida u baahan yahay si uu u daboolo inuu ilaha dhaqaale ka faa'iidaysto xiriirka marka aadanaha iyo deegaanka ka dhexeeya wuxuu soo maray marka dhowr marxaladood ee ay ka muuqanayso marka la fiiriyo isaga saameynta ka dhexaysa labadooda marka la fiiriyo maxaa yeelay aadanaha waxa uu saameynayaa marka la fiiriyo deegaankana waxa uu saameynayaa aadanaha marka labadaba way is saameynayaan aadanahana deegaanka uu ku nool yahay sababtoo ah noloshiisii markii ugu horeysay ee aadanaha noloshiisii la abuuray deegaanka qaabka ugu noolaa iyo ilaa iyo up to now aan taaganahay xaaladda hadda aan ku jirno ayaan ka hadli doonaa marka marna deegaankii aadanihii deegaanka saameynaya oo bey-adii uu saameynaya marna insaankii la saameynaya marka labadoodaba mar walbaba saameyn ayay isku leeyihiin marxaladda koowaad marka bilowga marxaladda koowaad waxaan dhahnay aadanaha waxa uu ku noolaa nolol la yidhaahdo reer guuraa joogta ah ayuu ku noolaa isagoo raadinaya cunno iyo biyo asoo raadinaya marka waxa uuna samaysan jiray soo ururinta miraha marka inuu baxo oo duurkii aado oo geedihii mirihii uu soo gurto uu soo qaato kadibna uu isticmaalo markani waa bilowgii nolosha waa markani malaha dhar ma jiro deegaan guri la degan yahay ma jirto waxaa laga yaabaa meel inuu degan yahay oo uu madaxa la galaayo marka waa noloshii bilowga waa guuraa marba meeshay nolosha ka qabato oo wax ka helayo ayuu aadayaa waa guuraa waxa uuna samayn jiray soo ururinta miraha qaraabka ayuu soo samaysan jiray iyo ugaarsiga inuu wax ugaarsado wuxuu ugaarsanayaa xayawaanada marna asaa la ugaarsanayaa marna asaa wax ugaarsanaya oo nolosha aad ay u dhib badneyd xilligana marka aadanaha saameyn xooggan kuma lahayn deegaanka markani aan ka hadlayno deegaanka bey-ada waxba saameyn kuma lahayn sababtoo ah waa sida hadda xayawaanado kale yihiin duurkaas u iskaga jiray marba meeluu aadayaa maruu dhirta uu cuno
iyo mar oo xayawaanada ugaarsada marna asa la ugaarsanaya marna asa wax ugaarsanaya markii sabab sababto marka sababto ah dhaqdhaqaaqiisa dhaqdhaqaaqiisa waxa uu ahaa mid xadidan inta badanba sidoo kale baahidiisana aasaasiga ahna waxay ahayd mid iska kooban marka xilligan sababto markaan ma jirin marasho ma jirin masruuf ma jirin meel uu degan yahay biyo u baahanahay saas u baahanahay ma jirin nolosha stable iska hed waa iska caadi duurkaas xayawaanada si ugu nool yihiin biyahaas dabiiciga meelaha maray uu tagaya uu soo cabaya dhirtaas mirihii dhirta oo mirihii ugu baahan yahay kasoo guranaya mar xayawaanku ugaarsanaya marka barba hadba meel u guuraya marka bay'ada ama deegaanka wax saameyn badan kuma lahayn markaan culays badan kama jirin waa marxaladda koowaad si kasta ha ahaatee dhammaadkii marka marxaladdani aadanaha marka la fiiriyo aadanaha qudhiisa iyo habkiisaba waa uu horumariyay markii lagu jiro horumar ayuu sameeyay aadanaha isbeddel ayuu sameeyay baahida aadanaha way korodhay oo aad ayuu u korodhay baahidiisa sidoo kale xirfadiisana way korodhay xirfadda uu leeyahay asiga maadaama ilaahay caqli siiyey garaad siiyey baahidina way korodhay xirfadii uu lahaa ilaahay ku manaystana isbeddel ayaa ku yimaaday waa marxaladda koowaad marxaladda koowaad sidaas ayuu aadanaha ku dhammaystay okay marxaladda labaad markii aan ka hadlayno xilligani waxaa lahaa aadanuhu waxa uu bartay wax beerashada sababtoo ah maxaa yeelay waxay heleen aadanuhu muxuu helay biyo iyo dhul ayuu helay wax beerashada ku wanaagsan taa oo keenaysa in ay dadku ku nagaadaan meelaha ku dhowdhow beerashada inay ku nagaadaan waana halka ay kasoo bilaabatay ilbaxnimada insaanka ay kasoo bilaabatay iyo in laysugu ururo tuulooyinka meelo la degay in laysugu ururo waxayna matalaysaa taas waxay matalaysaa arrinta deegaanka deganaashihiisa macnaha in bini'aadanka uu yeesho meel asiga uu degan yahay markaan isbeddel ay imaaday sababtoo ah beeri dhulka inuu fasho oo wax beerto ayuu bilaabay biyona waa helay meeluu ku sugnaado oo jawigiisa caadi ka dhigo ayuu noqday waxaana matalaysaa marka la fiiriyo arrintani deganaashihiisa ugu horeeya ee aadanaha laga bilaabo xilligani waxaana kordhay saameynta aadanaha ee deegaanka saameynta uu ku leeyahay aad ayay u ballaaratay maxaa yeelay aadanaha waxa uu bilaabay in uu maamulo biyaha webiga asiga inuu maamulo markii hore tii hore biyaha ma uusan maamuli jirin sababtoo ah waa reer guura ayuu ahaa marba dhinac ayuu u orday soma maadaama hadda beero la helay biyihii asigaa maamulanaya deegaankii saameyn inuu ku yeesho ayuu bilaabday inuu kanaalo jeexo ayuu bilaabay dhulkii inuu kanaalo ka jeexdo iyo xirfadaha noocaani ah ee aadanaha waxaa ka dhashay haraadi wasaq ah helen wasaqa imaanaysa soo ma haraadi wasaqa ka dhashay oo aan aad u badnayn haraadi aan aad u badnayn ayaa ka dhashay isla markaana saameynta xagga deegaanka ay iska yartahay way iska yareed waxaana lagu tiriyaa marxaladan bilaawgii falgalka aadanaha iyo deegaanka ee uu ku dhaxnoolay ku dhahay ee uu oo aan dhahay waxaa lagu tiriyaa marxaladan waxaa lagu tiriyaa bilaawgii falgalka aadanaha iyo deegaanka uu ku dhex nool yahay deegaanka uu ku dhex nool yahay sababtoo ah marxaladii hore waxaan kaga hadalnay waxaa dhahnay waa reer guura ayuu ahaa biyuhuu raadsanaya cuntadiisuu raadsanaya mirahaasuu geedaha kasoo guranaya waxbuu ugaarsanaya meel hooy oo gooni ah ma lahayn sida xayawaanada ee u nool yihiin oo kale u noolaa markaasi isbeddel badan kuma lahayn hadda laakiin beero meeluu degan yahay tuulooyina la sameeyey isbeddel ay imaaday maadaama beero la helay biyihii wuu kontrolay kanaalaa la sameeyey si beeraha looga faa'iidaysto wasaq ayaa imaatay wasaqdani saameyn badan kuma lahayn way jirtay laakiin deegaanka isbeddel yaraa ku imaaday marxaladda saddexaad marxaladdani waxay ka bilaabanaysaa la fiiriyo bilaawgii kacankii warshadaha waa bartamihii qarnigii siddeedaad iyo tobanaad laga soo gaaro labada qarni qarnigii siddeedaad kasoo bilaaba ilaa iyo kii tobanaad
إلا برتميه قرنك لباتنا لك سوغار مركوا إسبدل كي حوق بدن إدعي وامرك حل قاني أو آدناها باللابي إنو استعماله مشينو مشينو يو آلادو وجيدو كالدوان وجيدو كالدوان لامرك وحو استعمالي مركا قلب كالدوان مشينو أيو استعمالي ما دام حل قاني حل قي ورشدها قعانكي ورشدها لكو تريي مشينو أيا صوبحي مركا أو شقين يا مركا وكاقب قادنا يا نولشي قاب قادنا يا مركا إسبدل أي يمالي سياسي درتاد وحا باللاباتي قدستا أمركا قدستا شدالكا أما لحشو كلا إن قيديه ديب لوغو لابتو الله صغرو الله استعماله كلا كما يا سي لوغو استعماله سي لوغو استعماله قاديد كأيه استعماليان قاديد كلا استعماليا إنتي لو قدجري مدداسي ورشدين تا بدن ورشدين تا بدن وحي كنتي إن أي صوبحان لباتوين بدن أو حقا ديغان كأمركا deegaan ka maadaama dhibaatooyin badan ka dhalatay sababtoo ah xilligaasi waxa la isticmaalay jiray wax walba sida tareenada oo la isticmaalay jiray dhuxusha loo isticmaalay jiray marka dhirta la soo guraya oo waa la xarufinaya marka deegaanka marka isbeddel la ku imaado marka hawadu iyo kala qiiq badan ku imaado maadaama warshado badan la helay marka marka sida marka wasaqowga marka madawanka waxa ku bilaawday inay wasaqow wasaqda ay ku bilaawato sidoo kale waxa la marxaladani waxa soo ifbaxay marka saameyn xun ee aadanaha ku yeeshay deegaanka marka saameynta xun ee aadanaha ay ku yeesheen deegaanka ayaa marxaladani kale soo ifbaxday waa marxaladii saddexaad marka marxaladii koowaad waxa iska ah nolosheeda iska caadi marxalada labaad waa isbeddel yar ee yimaado beerihii iyo waxba la helay inuu biyihii kontrolo oo kanaalo iyo waxa la qodo laakiin wasaq way jirtay laakiin saameyntiisa way iska yareed oo culays badan ma lahayn laakiin markani kacanki warshadaha bilaawday ya qarnigii 8aad kasoo bilaaw ilaa 10aad ilaa iyo laga soo gaaro kii 20aad marka isbeddel xoog badan ayaa dhacay marka okay marxalada 4aad marka marxaladani waxay matalaysaa marka xilligan maanta aynu ku jirno marka marxalada 4aad waxay matalaysaa xilliga aan hadda ku jirno waxayna kasoo bilaabanaysaa marka qaybaha 2aad qaybta 2aad ee qarniga 20aad ayaa kasoo bilaabanaysaa marka xilligani waxa soo shaac baxay marka la yiraado computerka marka xilligan kombiyuutarada ayaa soo shaaba iyo waxyaabaha kale ee electronic-ga loo yaqaan electronic-ga waxa horumaray marka horumar weyn sameeyay marka la fiiriyo dhamaan isgaarsiinta horumar lagu sameeyay iyo arintani waxay keentay in ay soo baxaan dhibaatooyin dhibaatooyin ka xoog badan kuwii hore marka markii warshadaha la helay ee tii hore aan ka hadlaynay qarniga 8aad ilaa 10aad laga soo gaaro warshadii ilaan dhuxushii wixii la adeegsanayso ma marka isbeddel tiknoolajiyadu way isbeddeshay kombiyuutar la helay aaladii waa horumareen marka dhibaatadii hore mid ka sii daran ayaa bilaabatay qarniga hadda aan ku dhawlahay marka sababtoo ah hadda mushkiladu ugu weyn adduunka ka dhacaysa maxay tahay hawadu way isbeddeshay cimiladu way isbeddelay qaboobii heerkulka laga hadlayaa oo maxaa laga sameyn karaa warshadii qaarkood hadda waa la damiyay marka barbaleemiyo badan ayaa hadda aad u imaaday marka taas ayaa keenaysa marka ka xoog badan kuwii hore marka sidoo kale aadanaha waxa uu si xawli ah u isticmaalay qeyraadka dabiiciga ah marka ilaan qeyraadkii dabiiciga ahaa ee gunta hoose dhulka ku jiray shidaalkii ha noqoto gaaskii dabiiciga ah ha noqoto biyihii gunta hoose ku jiray wixii oo dhan dhulkii waa la qoday marka dhulkii marka maadaama la qoday macdanihii ku jiray lagala soo baxay marka isbeddel ayaa ku yimaaday marka isbeddel ayaa hawadii iyo deegaankii ku wada yimaaday marka isbeddel xoog badan waxaana soo shaac baxay waxa loo yaqaan marka la fiiriyo diirimaadka dunida ama global warming wax la yiraahdo ama wasaqowga la yiraahdo wasaqow ka dhashay nuclearka oo ah nuclear bombka wasaqow ka dhashay hadda nuclearka dowlado badan ay isticmaalaan oo badan hadda la isticmaalaa aad oo hadda technology aad loo isticmaalaa marka waxa soo dhan waxyaabihii ka dhashay barbaleenadii ka dhashay marka marxaladda 4aad waa marxaladii ugu dambeysay waa marxaladda anaga hadda aan ku noolahay waa qarniga hadda aan joogno 20aad ilaa 20aad marka waa marxaladii isbeddelka xoogga badan deegaanka ku dhacay waa ha noqoto xagga cimiladii xagga noloshii meel walba meel dhaqaalaha noqoto dhaqaalahan ha noqoto bulsho ahaan ha noqoto caafimaad ahaan ha noqoto meel walbaba saameyn xoog badan ayay ku yeelatay marka caalamka marka waxa uu bilaabay in uu xal u raadiyo marka dhammaan dhibaatooyinka si loo ilaaliyo deegaanka marka ilaan hadda waxa bilaabatay in laga niqaasho laga doodo maxaa xal ah maxaa la sameyn karaa soomaa in ay ka sii faa'iideystaan in ay ka sii faa'iideystaan qeyraadkiisa oo ah jiilaalka amanka jiilaalka dambe soo socda marka qeyraadkiisi in laga faa'iideysto waxaa soo dhaan marka waxay keenaysaa marka
إن دجانكي فالجالكي مركب بين عادك مركب مركب دجانك سحوق بدن أولاف فالجالي مركب وإسبد الحوق بدن عداي صوت هذا والله قد دودي محل قصة مين كرا ولي يسأس كجرو هذا كان عذر كان بحشان ونفس كذا خيبك خيب قادنيا مركب واحد صوتنا وحكينيا وإسبد الك وآذنا حقوية شيء بي أذا يكون لي مركب تاسو مركب وحكينتي إن لقاني قاشو محل قصة مين كرا محل كذا مين كرا مركب واحد سوي ديننا مركب لبس سؤالات وحين قد دودي مركب محيط هاي إن أين إن أين سمينه سي أين ويل علينه ديجان كده مرك محانو لقى ربع نجا محانو لقى باهية ديجان كأكون الله سي أن ويل علينه محانو لقى باهية هاي إن سمينه وحنو لقى باهية محيطه وين أنا كنا قاشنا لابو وحينو عديننا قيبه ديجان كأكو كوبية ديجان كأكون الله قيبه أكو كوبية هاي أثناء سيدو كره إن عدينه أي الله باهية هاي marka meesha waxaan ugu dhamaaday cashirkeenii saddexda doocadno hadda waxaan gali doonaa in leel yar oo leeyahay laba su'aalood ah kadibna su'aalaha guud ee cutubka ayaan gali doonaa meeshaas waxaan noogu ekaado waxaa noogu eg marka cutubkeenii afraad ee maadada fasalka saddexda ee juqraafiga hadduu aleedmo arday marka sas hadduu la socdo marka koow tiri heerarka falgalka aadanaha ee deegan ka dhaxeeyso heerarka ay soo mareen waa sheegaysa وهذا كسر هذا لنا فلنقى أستامها حيرك فلقلك أولي أستامها أما تلمامها إليهين والغرباء أيضا لبدأ السؤال إن كجواب توا عشر كذا أن قادنيني وهذا نوع ما ذي مركا وحوجد بين مركا عتبك سؤالها مركا لا يلقى عتبك قه قه وحقيح إسا مركا علبك الدجان كمحوية كهذا الكو قر وربحين كصابسا وحيابها وككوبين هي الدجانك وربحين كصابسا وإن تقرتها wax ka qor marka la fiiriyo astaamaha deegaanka deegaha astaama deegaankeena ama deegaanka aad ku nooshahay astaamaha uu leeyahay wax laga sheegay waa inaad ka hadasho een maxaa loola jeedaa marka la fiiriyo isku dheelitirnaanka isku dheelitirnaanta deegaanka deegaanka macnaa inuu noqdo mid isla eg oo equal ah oo siman inuu noqdo maxaa loola jeedaa waa inaad qeexdaa iyadana soo kale tiri qaybaha deegaanka adigoo sharaxaad kooban ka bixinaya mid kastaba qayba deegaanka uu ka koobin yahay wad sharaxaysa marka samee waxa la samee jaantus cadeynaya waxyaabo cadeynaya silsilada cunnada ee u dhaxeeya noolayaasha silsilada cunnada ee u dhaxeeya noolayaasha tusaale adeeyta waxaan ka hadalnay silsilada cuntada waxaan ka hadalnay dhirta iyada cuntada sameeyneyso waxaan dhahnay waa midda koobaad ee sameysanaysa ama falgalka falgalka koobaad ayuu ha sameeyeen waxaan ku sheegnay ha waxaan ku sheegnay dadka waxa dheefsadaha koobaad sababtoo ah waxa lahaa dheefsadaha koobaad iyo dheefsadaha labaad iyo dheefsadaha saddexaad macnaha wuxuu ka hadlayaa marka la fiiriyo marka waxa loo jeedaa dheefsadaha koobaad tusaale dhirta qorraxda markay ku dhacdo cuntada ayada sameysanayso waa dheefsadaha koobaad waa jiirka markii la aadana cuntadii dhirti ayuu cunayaa asiga waa dheefsadaha labaad maskina waa dheefsadihii saddexaad ugu dambeeyay jiirkii oo dhirti soo cunay ayuu asigana cunayaa marka sidaas ayaa loola jeedaa marka falgalka marka laga hadlayo dheefsadaha ya marka silsilada cunnada ee u dhaxeeya noolayaasha u dhaxeeya sidaas ayaa lagala jeedaa marka falanqee marxaladaha uu soo maray xiriirka aadanaha iyo deegaanka waa inaad ka hadashaa marxaladaha uu soo maray haddan ka soo hadalna soo ma marxalada koowaad marxalada labaad marxalada saddexaad marxalada afraad waa iyadana inaad falanqaysa hadduu alleydmo meeshaas marka waxaa noogu dhammaaday cutubkeenii ka hadlaya aadanaha iyo deegaanka ka hadlaya asalaamu calaykum waraxmatullahi.